kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribetaan gumbaylka furudaabu wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah wadaba xasaasiga inoo soo socdo fadlan nala joog mas-uul ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo la dilay iyo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka hadlay hase ahaatee askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho toos u toogtay ninkani waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraadaha oo ku saabsan dil shalay galab askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo qof shacab ahi ugu geystay waddada maka al mukarama ee magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu ka tirsanaa ciidamo la socday gaari dagaal oo ilaalo u ahaa gaari kale oo uu la socday wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya askariga ayaa la sheegay inuu ka shakiyey gaari uu watay marxuumka la dili doono oo daba socday gaadiidka gelbinaya wasiirka kadib markii uu ku soo dhowaaday taasoo keentay inuu rasaas ooda kaga qaado isla markaasina halkaasi uu ku dilo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka la dilay isagoona xusay in la xiray askarigii falkaasi geystay lana baarayo sida ay wax u dhaceen isagoo xusay in marxuumka uu ka mid ahaa shaqaalaha xeer ilaalinta qaranka taasoo meesha ka saaraysa inuu ka mid ahaa shaqaalaha maqaayad ku taalla agagaarka Trebbiano isla markaasina la sheegay markii hore inuu shacab ahaay hase ahaatee ma ahan shacab ayaa layidhi oo waxa uu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la wadaagayaa ayuu yidhi qoyskii eheladii iyo shaqaalaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka tacsi diiraanyo leh geeridii naxrinta laheyd ee ku timid Maxamed Cabduqaadir Cilmi oo gacanka xaq daran ku dishay shalay galab magaalada Muqdisho marxuumka wuxuu ka mid ahaa howlwadeenada xafiiska wuxuuna ahaa shaqsi firfircoon oo ka tirsan howlkarnimo ku sifoobay waxaa alle uga baryaa ayuu yidhi in uu dembi dhaaf uga dhigo jannadiisana uu geeyo gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka waa la xiray waxaana socota baaritaan ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud isla markaasina sheegay in cadaaladda la keeni doono si kastaba ha ahaatee askari kasta oo qof shacaba magaalada Muqdisho ku dilo ayaa maalmihii u dambeeyey maxkamad lasoo taagayay isla markaasina xukun dil ah lagu xukumayey dhinaca kale beesha leelkase oo eedeyn culus u jeedisay maamulka Puntland iyo xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo kadib markii uu dagaal culus oo habeen hore ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo kooxo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha ayaa waxaa si adag dagaalkaasi ugu hadlay odayaasha mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland odayaashii waxgaradka beesha leelkase oo shir jaraa'id ku qabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in iska hor imaadkaasi ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid lagu beegsaday dad rayid ahay ee beeshooda kasoo jeeda isla markaasina dadka ku dhintay ay u badnaayeen culummo isla markaasina been ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland waxaan hortaaganahay dadkeenii dhibaatadu gaartay si aan u dhowrno danta dadka reer mudug waxaan nahay beesha leelkase waxaan u sheegaynaa ayuu yidhi maamulka Puntland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadda in falkii habeen hore ka dhacay Gaalkacyo uu ahaa mid ka duwan sida loo sheegay waxaa sidaas yidhi mid ka mid ahay waxgaradka warbaahinta la hadlay xaafadda Garsoor ciidamo Puntland ka tirsan weerar ku soo qaaday dadkii deganaa oo dhan maandooriye ayaa lagu magacaabay waxaana lagu burburiyey ayuu yidhi guryihii ama laga burburiyey guryihii iyo dadkii deegaanka halkaasina markaas baa la leeyahay maandooriye ayaa laga hortegay sida loo dhigay maahe waa sida u sheegayno ayuu yidhi mid ka mid ahay odayaasha warbaahinta la hadlay sidoo kale waxay beeniyeen in koox khamriga ka ganacsan jirtay ay ku jireen xaafadda la weeraray iyagoona xusay in dadka iska hor imaadkii habeen hore ku dhintay ay ahaayeen culimo iyo aqoonyahanno xaafadda degan isla markaasina dad shacab ay ahaayeen xubnaha odayaasha ayaa dowlad goboleedka Puntland ka dalbaday inay jawaab iyo raalligelin degdeg ahay ka bixiyaan dhibkii loo geystay dadkooda sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay nabadda ka shaqeeyaan oo aysan doonaynin in dib dambe ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka mudug ayay odayaasha dalbadeen dhinaca kale oday 80 jir ah oo ka mid noqday ardayda u fariistay imtixaanka fasalka 8aad isla markaasina lasoo bandhigay kumanaan arday fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe ee soomaaliya oo shalay wada jir ugu fariistay imtixaanka shahaadiga ahi cabdiraxmaan sheekh maxamuud oo ah 8aad jir ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ahaa ardayda sanadkani u fariistay imtixaanka fasalka 8aad iyadoona sheekada cabdiraxmaan sheekh maxamuud ay qabsatay baraha bulshada iyadoona dadka intiisa badan ay u muujinayeen taageero aad culus cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in heerkani uu soo gaaro wuxuuna bulshada ugu baaqay in waxbarashada lagu dadaalo oo aan da'da lagu xirin ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada galmudug mursal cabdi aadan oo imtixaanka ka daah furay magaalada Gaalkacyo ayaa guud ahaan ardayda iyo oday cabdiraxmaan u rajeeyay guul isagoona ku bogaadiyey dadaalkooda baaxadda leh
khudbadihii maanta ka dhacay dhulso mareeb ayaa waxaa aad ugu xasaasisanaa isla markaasina weerar culus ah madaxweyne waare isla markaasina khudbadii ugu xasaasisaneed halkaas ka jeediyey madaxweyne waare oo arrin la yaab leh ka sheegay canshuurta muqdisho iyo khudbadiisii oo noqotay tii ugu xiisaha badeed $1 bilyan ayay madaxweyne farmaajiye khayre ka qabtaan magaalada muqdisho madaxweynaha ayar shabeelle maxamed cabdi waare khudbadii xiise leh ayuu ka jeediyey furitaankii shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada ugu furmay magaalada dhuunso mareeb maxamed cabdi waare khudbadiisa ay ka duwaneyd madaxda kale ayaa ugu hadlay kow arrimaha doorashooyinka doorka xaliima yare oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee doorashooyinka iyo maqaamka caasimada magaalada muqdisho madaxweyne waare ayaa ka hadlay arrinta gobolka banaadir isagoo sheegay in maqaamka caasimada iyo matalaadeeda saacadaha ugu dambeeya ee xilliga kala guurka ah in laga hadlo ay tahay nasiib darro isagoo sheegay in al-shabaab dowladda federaalka iyo maamulka gobolka banaadir sanadkiiba ay canshuur ahaan ka qaataan $1 bilyan oo ay qaadaan isla markaasina aan la ogeyn meelay marto waare ayaa sheegay in canshuurta intaasi la eg aan wax muuqda looga qabanin magaalada muqdisho xilli ay la daalaa dhacayso amni darro iyadoo aan mararka qaarna marti geliso qaraxyo dad badan halkaasi ku halligmo ay ku dhintaan muqdisho oo magaalada canshuurta ugu badan lagu qaado dowladda federaalka soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo al-shabaab marka la isku daro waxaa canshuur ahaan looga qaadaa $1 bilyan sanadkiiba waxaa u dheer amni darro waxaana kaloo u dheer ayuu yidhi rafaad kale oo kala duwan ayay dadka reer muqdisho qabaan dhibaato xooggan oo caasimadnimada kusoo gaaro ayuu yidhi madaxweyne waare oo sheegay in matalaada qof walba meeshuu doono ha joogo uu xaq u leeyahay wuxuu sheegay in shacabka muqdisho ay culays dhan walba leh hayso balse aysan soomaalida go'i karin laakiin buu yidhi laga filan karo inay yidhaahdaan 60 sano ayaa caasimad ahayn ee hana laga bedelo ama meel kale ha loo raro caasimada wuxuuna madaxda dhiggiisa ee kula sugan shirka ku canaantay inaysan ajendaha si rasmi ah ugu darin arrinta maqaamka maadaama uu sheegay in caasimada la wada leeyahay ayna waajib tahay ka hadalkeedu ayuu yidhi muqdisho matalaad xaq ayay u leedahay waxaa hadda noo yaala inaan ka hadalno maqaamkeeda magaalada xamar waxaana laga qaadaa ayuu yidhi $1 bilyan haddana waxa uu wehelisaa amni darro ayuu yidhi madaxweyne waare waxa uuna intaasi kusii daray arrinta banaadir waxaa ka xumahay mar walba in la iska warsado aakhiru saac caasimadaasi waa wada leenahay si aan raalli isaga nahay aan maqaam ugu raadsanno ayuu yidhi dhinaca kale isla shirka ayaan ku jirnahay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday shirkii dhuunso mareeb iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa goor dhabeed soo gabagaboobay wejiga hore ee shirka dowlad goboleedyada ugu socday magaalada dhuunso mareeb ee xarunta galmudug iyada oo ay ka hadleen dhammaan madaxweyneyaasha waxaana idin soo gudbinaynaa nuxurka qodobadii ugu waaweynaa axmed cabdikaariyo qoorqoor oo martigeliya shirka dowlad goboleedya dalka ah oo furay shirkaasi ayaa mahadcelin u jeediyey inta kasoo qayb gashay iyo inta gacan ka geysatay isagoo intaasi raaciyay inuu yahay mid wada tashi ah una mahad celiyey soomaali iyo beesha caalamka madaxweynaha puntland saciid dani ayaa sheegay in shirkan uu yahay wada tashi oo xoogga loogu saarayo dib u dhiska dalka waxa uu madaxweynaha galmudug uga mahad celiyey soo dhoweynta isagoo uu sheegay dad la dhisaya ayaa jooga oo awood u yeeshay inay maarayaan arrimaha muhiimka ah ayuu yidhi shirka waxa uu ka yidhi waxaan sheegayaa sida aan raalli uga nahay kasoo qaybgalka oo inay ka soo baxaan wax shacabka raalli ka yihiin ayuu yidhi mar uu ka hadlay federaalka ay waxa uu yidhi federaal ma aha waxa dadka kala geynaya ama horumarkiisa waa shaqada oo la kala qaybsaday kala qaybsanaan waa wax iskabaya ayuu yidhi madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa u mahad celiyey ka soko waxa uu sheegay in shirka looga hadlayo arrimaha amniga siyaasadda dhaqaalaha doorashooyinka iyo midka marxaladaha kala guurka looga gudbi lahaa oo ah wax ku xiran mustaqbalka ummadda soomaalida ayuu yidhi dhanka doorashooyinka waxa uu sheegay soomaalida oo dhan heshiis ku tahay in waqtiga doorashada marka la gaaro ay waqtigeeda dhacdo isaga oo uu soo jeediyey laga wada shaqeeyo axmed madooba ayaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashada dhismihiisu iyo ka horba laga hadlayay qof iyo doorasho haddii la gaari waayo aan loo fiirsan doonin ayuu yidhi oo horey loo socdo shirka ayuu ku sheegay inaysan ahayn kuwa qaadanaya kaalinta aan tooda ahayn ee dowladda federaalka ahi isaga oo soo jeediyey inay ka soo baxaan arrimo saameyn yeelan doonta dalka oo dhan horumar iyo guul gaarsiin karaysa ayuu yidhi ugu dambeyntii waxa uu ku soo gabagabeeyey axmed madoobe inuu soo dhoweynayo wax walba oo dalka isku hayn kara iyo xasiloonida iyo in shirka uu dhalin doono oo ay soo wada saaraan federaalka iyo dowlad goboleedyada wax dalka wax u tari doona ayuu yidhi